xilli saacadihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne laga dareemayo qorshaha lagu doonayo in dib bulshada loogu soo celiyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee laga isticmaalay gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka lacagta shilinka Soomaaliga muddo ku dhow 3 sanadood gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee xiriirka ganacsi oo kala dhaxeeya gobolka Hiiraan ayaa bulshada goboladaas waxay wax ku kala iibsan jireen oo kaliya sanadihii ugu dambeeyay lacagta dollarka Mareykanka iyo sidoo kale lacagaha EVC Plus ee telefoonada la isaga diro taasoo bulshada gaar ahaan dadka danyarta ay ku qabeen dhibaato adag ayaa maanta kulan Beledweyne ay ku yeesheen maamulka iyo ganacsatada gobolka Hiiraan waxay isku afgarteen in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga afayeen oo hadlay ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ka ganacsataan ay ka go'an tahay sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga waxaan ogeysiinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bishii 8aad 2019 waxaan noo soo noqotay lacagtii shilinka Soomaaliga ee saxda ah ka shaqaysay Xamar iyo Baydhabo gobolada kale ee Soomaaliya ee dhammaan lacagtii saxda ah ee la isku ogaayay wixii faalse kuma jirto lacagtaas ayaa la qaadanaa waa taas meesha taalo dhammaan waxay saacadan ka dambayso waxa lagu qaadanaa wax kasta oo ganacsi ah iyo wax kasta oo tashiilaad oo adeeg cashuuraadka kulli dhammaan waxaan codsanaynaa marka dhammaan dadka reer Hiiraan ee maqalkaas ama aragayda ujeeda ama maqalkayda warkeeda dhageysanayo lacagtaas inay saacidaan ay qaataan ay ku shaqaystaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Maxamed Caraale ayaa ballan qaaday in maamulhaan ay ka go'an tahay inay fuliyaan tallaabo kasta ee lagu socodsiin karo lacagta shilinka Soomaaliga waxaana uu sheegay in tallaabada ay ka qaadi doonaan cid kasta isku dayda in gobolka ay soo geliso lacaga been abuura maadaama sababaha keenay didmada lacagta shilinka Soomaaliga markii hore ay ahayd in gobolka la soo geliyo sida la sheegay lacaga feelsaha lagu soo farsameeyay qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka muddo dheer ka bacdi markay wada arkeen baahida loo qabo in la isticmaalo shilinka Soomaaliga maamulka gobolka ganacsatada dhammaan wax garadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne waxay isla garteen inay laga maarmaan tahay in la isticmaalo shilinka Soomaaliga maxaa yeelay waxa jira dad tabar yar oo duruufo ay haystaan oo aan heli karin inay isticmaalaan dhamaantood shilin lacagta dollarka oo u baahan in laga fikiro sidaa darteed waxaan isla qaadanay ganacsatada qaybaha kala duwan ee bulshada maanta waxay ka bilowdaa maalmahan waa la isticmaalayay si yar oo maaragtay sidii la rabay aan ahayn ayaa loo isticmaalayay hase yeeshee maanta waxaan iclaaminay in si wanaagsan loo isticmaalo maqaayadaha lagu cuno bajaashada lagu raaco maxaan ku raahdaa adeega lagu soo adeegto canshuuraha lagu qaato nooc kasta oo isticmaal ah in loo isticmaalo waxa kale oo ka digeena oo dadka ganacsatada aan u digeena inay ka foolajignaadaan lacagta ee forka ah ama loo yaqaan falsification ee lagu soo sameeyay gobolada Soomaaliya qaar kamid ah qaarkoodna ay bakhaarada yaalaan inay iska ilaaliyaan oo badankoodu u muuqda lacag cusub oo la garanayo inay ka foolajignaadaan si aysan ugu dhicin qalbi